abwaana dawana goor markaan wowga keega ajo taariikh war dheer iyo hadaan waqafka sheekeeyo wax la cuno hadaan lagu dalbeeyo cido wareeg goor gacan waabatada iyo wax dheef buu la weydiisan waxay werin kitaabadu hadaan way kac laga siinin culummada iyo waayeelkana aan lagu waxyeelaynin gabyaayina wax dheer iyo dadka ay warisay taariikhda wadhukan abaar boog ma aha wadaha suugaanta wandhunkari abaar boog ma aha wadaha suugaanta taariikhaha wareegay martidu waqaf ku yeesheen wargeysyada adduunka ku qoray buugga kii wacana inta loo waxyoodow haddana warafka tuura waqtiyada dagaalkoog tibshaawaana dhaxaleed waxba taraa jiifow si fudud wax ugu sheegaa nacas baan wax garan ee murtidu weerarka habboon guubaabadayna ka wacan wadar sawaariiqa guubaabadayna ka wacan wadar sawaariiqa wada sawaariiqa waqtiyada dagaalkoog tibshaawaana dhaxaleed waxba taraa jiifow si fudud wax ugu sheegaa nacas baan wax garan ee murtidu weerarka habboon culummadu ninkay waan isee dhigaha weydaarta wacdigaba kolley tahay waxba aan uga tilmaanahe aan waadna waqti gaasho wacyi geeli intiyaan waadna waabaaryayaa waqti gaasho wayi geli intiyaan waadna waabaaryayaa waqti gaasho wayi geli intiyaan waadna waabaaryayaa waqti gaasho.